waxaan ayaan maanta saaka 10kii waxaan u tagnay labadii gudoomiye ee madaxweynuhu doortay inay na dhaxdhaadiyaan oo shalayta is arkeen maxaa noo haysaan baan nidhi waatan kalsoonina siinay maxaad noo haysaan waxay nagu jawaabeen annaga madaxweynuhu kalsoonina ma siinin wixii kalsooni idinman siinin oo sharci baa ilaalinaya afkiisa markaa wuxuu nooga yidhi gudoomiyaha guurjiro waxaa idiin hayna ma jirtee tashada marka waa tashanayna